deegaanada galbeedka shawa iyo kacdo la ka hana qaaday magaalada mogor wasaaradda dakhli ururinta ethiopia ayaa sirac cusub oo qarsoon dawladda gumaysiga ethiopia ayaa xidhay qayb ka mid ah wareegga adduunka ugu weyn ee amerika assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasha omn meel kastoo aad joogtaanba waxa aanu idin leenahay ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee oromiya ethiopia iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya wakaaladda wararka ee omn warka waxaa idinla socontiin doonaa anigoo ah cabdikariin xaashi iminkana warkii oo fidsan deegaanada galbeedka shawa iyo kacdoonno ka hana qaaday magaalada mogor magaalada mogor oo ku taala galbeedka caasimadda waddanka ethiopia ee finfinne iyana waxaa ka soconaya kacdoonno lagu diidan yahay canshuuraha sare u kacay iyo gunaanadkii gumaysiga ethiopia wariyaheenna jooga magaalada mogor ayaa sheegaya in shacabku joojiyeen dhammaan howlihii ganacsiga iyo isu socodka magaalada mogor magaalada mogor ayaad moodaa runtii meel beri hore laga guuray iyo daga laga hayaamay wariyaha ayaa intaa ku daraya magaalada mogor waxaa la soo dhoobay ciidamada agaasi ee gobolka tigraay iyo ciidamada booliska federaalka ethiopia ayaa qayb ka mid ah iyo ciidamada booliska federaalka ethiopia ayaa qabtay shan ka tirsan dhallinyarada kayro oo jeelka u taxaabay ninkani oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi magaalada mogor maanta waxa ay u muuqataa furin dagaal maamulka magaalada mogor ayaa la jahwareersan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen arrimaha shacabka iyo kani dowladda oo noqday mindi mindi ku taag kuwaasi ayaa shirar kala duwan la yeelanaya ciidamada agaasi ciidamada booliska federaalka ethiopia iyo qaybaha shacabka iyo welibana dhallinyarada kayro oo aaminsan in ay tani tahay gabagabadii iyo gunaanadkii gumaysiga ethiopia wasaaradda dakhli ururinta ethiopia iyo sira badan oo u qarsoon khabiirada ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha waddanka ethiopia ayaa sheegaya in dhaqaalaha ethiopia hoos u dhacay kala badhowba boqolkiiba konton qaar ka mida khabiirada cilmiga dhaqaalaha ku xeeldheer ayaa omn u sheegaya in dhaqaalihii ethiopia uga iman jiray dalalka shisheeye la joojiyey taasina waxa ay keentay in dowladda dhexe ee ethiopia culays mugle ku saarto ganacsatada iyo dadka reer magaalka ah sida laydhka biyaha caafimaadka waxbarashada iyo wixii la halmaala dhinaca kale khabiirada ayaa intaasi ku daraya dowladda waxaa u qarsoon canshuuro la doonaya in laga qaado beeralayda iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan miyiga oromiya arrimahani ayaa dib u dhigay arrimahani ayay dib u dhigtay dowladda gumaysiga ethiopia waxaa laga yaabaa in haddii ay soo shaac baxaan haddii ay qaataan dadka reer magaalku odayaal dhaqmeedka oromiya cuqaasha salaadiinta culimaauddiinka iyo aqoonyahanada jooga gudaha iyo dibadda oromiya ayaa ku boorinaya shacabka oromiya in ay ka dhiidhiyaan canshuuraha la kordhiyey dowladda gumaysiga ethiopia ayaa qorshaysay magaca gibirka in lagu bedelo magaca kirada dhulka dowladda gumaysiga ethiopia ayaa xidhay qayb ka mida webiga adduunka ugu weyn ee niilka dowladda gumaysiga ethiopia ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuushay sidii ay u xidhi lahayd qayb ka mida webiga adduunka ugu weyn ee niilka cid walibana waxa ay ogsoon tahay sababta webigani loo xidhay inay ahayd in shacabka ethiopia uga faa'iidaystaan quwadda dhinaca laydhka
هسيه شئ شرائط كصوب حوطن كصوت أفريقا شني لباتن كي جولاي لبكون يتو دبي يتوان إيه مجيس ليراه دو ما أفريق أيا شئ جيا إن صوت أفريقا كهري دونتو لحكون أو ميغا وايد ليرك إتوبيا دين عكالي ورباهن تا إتوبيا إيكو هذا شعفك الدولة دا إيا إنجنير دا إتوبيا أو تبابرتاي الرمهاني أيا عدية ودى ليرك وبيغا نيلك إناني وحبك سو غاري دونين لمن شعبك كنول إتوبيا شعبك كنول إتوبيا أو بقول كيبا تطباتا أبداً ددرير ميئة أيا كهلا ليرك وحير أو آنكو في اللين dadka ka reer miyiga ayaa raashinka ku karsada digada xoolaha xaabada iyo wixii la halmaala nolosha reer magaalka Itoobiya laftarkeeda ayaan waxba dhaamin tan reer miyiga oo iyana wax ku karsada xaabada iyo dhuxusha Oromiya waa dhul Ilaahay ku manaystay Oromiya waa dhul Ilaahay ku manaystay dahabka buuraha macdanta iyo roobab mahiigaana dulka Oromiya waxa ka buuxa dahab iyo macdan buuro iyo roobab mahiigaana dulka Oromiya waa dul joogiisu sareeyo afarta jiho waxa uga qulqula wabiyo galbeed waxa uga qulqula wabiga Niilka koonfur waxa uga qulqula wabiga Gibe bari waxa uga qulqula wabi Chuba iyo wabi Shabeelle waqooyi waxa uga qulqula Awash Runti gabi ahaanba hawada iyo ciidda Oromiya ayaa adheeman iyo macdan wax laga sameeyo hase yeeshee gumeysiga madow ee aan garashada iyo garowshiyaha lahayn ayaa dibadaha ka keensaday maalqabeenno shisheeye dalalka China, India, Iran, Turkey, France iyo dalal kale oo fara badan shirkadaha shisheeye ayaa habeen iyo maalinba daabula ciidda iyo dhagaxa waxaa la galiyay warshado badan oo kala jaad-jaad ah dawladda gumeysiga Itoobiya ayaa shacabka reer miyiga xoog kaga kaxeeya dhulkooda hooyo shacabka Oromiya way gadoodsan yihiin waxaa la boobay macdantii dahabkii buurihii dhulkii iyo lacagtii Oromiya dawladda gumeysiga Itoobiya ayaa jeebka gashatay dhammaan nabadgelyadii geeska Afriko si ay qani ugu noqoto keligeed taasi ayaa keentay in shacabka Oromiya faramadnaan in ay faramadnaanta ku dhiiradaan militariga Itoobiya afar nin oo ka tirsan hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu xiray waddanka Yemen afar nin oo ka tirsan hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu xiray waddanka Yemen ee uu qalalaasuhu ka jiro afarta nin oo asal ahaan ka soo jeeda beesha Oromo ayaa kala ah Jamaal Axmed Baraaso Xasan Fayisa Bultum Shaamil Baldo Muuse Jamaal Xuseen afarta nin oo muddo dheer u soo shaqeynayay hay'adda caafimaadka adduunka ayaa si gooni ah loogu xil saaray in ay ka shaqeeyaan waddanka Yemen kowdii Janaayo 2017 wariyaha OMN uga soo warramaya waddanka Yemen Master Cabdiqani Cabdo oo si dhow ula socda wararka saraakiisha caafimaadka ayaa yiri waxa aan u malaynayaa in afduub madax furasho ah loogu haysto meel isku magacowday immigration ka qaybta qaabilsan socdaalada dhinaca kale odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka beesha Oromo ayaa ku raajooga waxa ay ku sugan yihiin afarta sargaal ee ka tirsan WHO waddanka Yemen waxaa ka jira qalalaase siyaasadeed oo dhaliyay dagaalo baabi'iyay dhulka oo dhan kuwaasi ayaa keenay xanuunno badan iyo barakac Soomaaliland ayaa raaligelin degdeg ah ka bixisay hadal uu Faisal Cali Waraabe dusha uga tuuray dawladda gumeysiga Itoobiya gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa dusha uga tuuray eedeymo culculus dawladda gumeysiga Itoobiya iyo dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hal naas wada nuugaan iyo dawladda gumeysiga Itoobiya Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa Itoobiya ku eedeeyay isu dheelitirnaan la'aanta labada dal iyo in Itoobiya keligeed ka faa'iideysato dhinaca dhaqaalaha gudoomiyaha xisbiga u cid Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa marar badan wax ka sheega dawladda gumeysiga Itoobiya iyo dawladda federaalka Soomaaliya isaga oo u muuqda nin gumeysiga neceb ayaa warbaahinta Soomaalida ku soo noqnoqonayay maalmahani ugu dambeeyay waxaana arrinkaasi raalligelin buuxda ka bixiyay maamulka madaxweyne Silaanyo
oo si weyn u dhibsaday hadalka injineer Faisal Cali Waraabe Dr. Saad Cali Shire oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa galabnimadii Sabtida shir dhowr saacadood socday la qaatay wakiilka dawladda gumeysiga Itoobiya u fadhiya Soomaaliland halkaasna ku gudoonsiiyay warqad raaligelin ah warka waxa idin la socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Haashi oo imikana idin ku dhaafaya sidaas iyo isma dhaafno